tahriibka iyo dhul gaal jacaylkood qalbigiina Allah ka saaro dhul gaal dhulkaaga kaaga fiican galabta waxaan ka yimid balcad hadda ka yimid balcad magaaladan aad joogtaan laba jannaad ku dhex taala laba janno haddaad garanaysaan qiimaheega jannataani can yamiinin wa shimaal afgooye iyo balcad baad ku ag taalaan magaalada jabuuti khudaarta aan ka cunno 300-400 kilomitir baa laga keenaa Ethiopia laga keenaa biyahan cabayna Ethiopia laga soo jiiday laydhka Ethiopia laga soo jiiday waxa raashin Jabuuti laga cuno Ethiopia laga keenaa inaka miya 30 kilomitir baa laydhiga keenaa waxaad cunaysaan oo dhanba maraakiibta waxay keenayso qiimo male waxaad ininku beerataan baa qiimo leh wax la soo baxo dhoofiye ininku oo dhulkeena khayraadka ku jira hoos aan u eegno hoos waxa dhul gaalon ka eegaysaa sidaas ilaahuna dhoofi ilaahay kuma dhoofiyo kuwa dhoofin Allah soo celiyo inaad gaajo ku dhimatid adoo muslim oo dalkaaga jooga ayaa kaaga khayr badan inaad dhul gaalo ku dhimato adoo gaalo qaxooti u ah haddaad wax fahmaysid adoo wadankaaga ku dhinta gaajo ugu dhinta oo masaajidii haysta oo macallimiintii haysta oo dacwadii haysta oo diintaadii haysta oo haddaad dhibatana qaburo muslimiina lagugu aasaayo oo aan laga baqayn qabriga in laga soo foqo walibana ayaa kaaga khayr badan 100% adoo dhul gaala joogo qaxootiya inaad dhimato oo hadhowna qabrigaaga la faago lafahaaga bacyar lagu tuuro bac deedna marka dambe asiir lagu shubo ka ku dhalana ciyaalkiisu ay marka dambe gaaloobaan dhulkeennana khayr yaalaayo dhulkeena aamina oo shaqaysta badii baad haysataan iyo beertii maxay niga maqan saddexdii nicmadood ee adduunka bini aadanku ay meelo kale u fugu doonanayeen ayaa ilaahay 30 kilomitir in dhiga 30 kilomitir hadaad raaxamar hadaad wax fahmaysaan nicmo leeydi waa geeli iyo loodii adhigi ma haysataan war ma haysataan meel walba caana geel baa lagu iibinayaa magaalada xamar cadkii baad haysataan cadkii oo nuucnuuca khayraadkii baddaad haystaan kalluunkii beertii baa agtiina hadda galabta meel beera ayaa la nagu soo siiyay waxaan arkay inta khudrad ee la ii soo dhigay ayaan ku iri ma wada beerta tufaaxa mooyaane bambeeladii zaytuunkii leendhanaantii babaydii bartiikhii muuskii cambadii waxa oo dhan waxaa la beertana ka soo goynay waa 30 kilomitir badii beertii nicmooleydii bariga maxaa ka maqan ina shaakiriin noqonay ya shaakiriin ina noqoto ma laga rabo shaakir noqo isnabad galino oo aan isjeclaano oo dalkeena iyo diinteena inagu filane war dhulkeena khayraadka ku jira hoos aan u agno hala soo baxno nabadna way taala wadankan ninka gura nabadnimo taala been buu sheegaya been aniga socod badan oo mantiqadan geeska Afrika wadan walba maray weydii aniga nabad ilaahay halka uu dhigay wadanadan dariskeena nabad halkan lagu haysto wallahi inay ka jirin kitaab quraan ku dhaaran wallahi inay ka jirin bal Kenya Nairobi $100 la soo bax maskaxda laga togan oo laga qaado $100 mobile baa lagu gudilayaa halkan kama dhacdo sidaas kama dhacdo Europa iyo America iyo Australia dan adeegaysan waxba kama jiraan habeen walba kumanaan dad baa lagu dilaa laakiin lama sheego waxay gaaladu inagu qabsadeen ma taqaanaan dibta gudahooga ma soo saaraan inakuna in yaro dhibaato haday nagu dhacdo kuweena waxay ka duubayba adduunka u sheego lacag ku doonan war maxaa kugu kalifay dhibaatada wadankaaga inaad gaalo u sheegto haday dhib jirto muslimiintu dhibaatadooda cadowgooga inay u sheegaan maaha waa inay yiraahdaan ilaahay baa qadaray waana ka baxayna dhibaatada annagu
لبكون يشاني وطبعاً ما يهيد إحصائيات بري ونني أخري مقالة نيويورك waxa habeen walba lagu dilaa buu 500 qof ayaa journal ba laga akhriya 500 qof war xamar inta lagu dilaa habeen walba kama dhacdo meel bay wax ka dhacayaan 20 qof laga yaabay inay ku dhimato 20 kaas laga dhigay 20 kun may information qalad ay naga gudbiyay amni ba ilaahay nasiiyay wadankiina jeclaada oo diintiina haysta oo dhalinyaradan la hadlaya walibane waxa tiraada ilaahow ilaahu arsaaqadaydu meel fog haday jirto ilaahu halkan ii keen ii soo dhaweey ilaahu dalkayga waxaad ii qadartay dalkayga igu sii dhee ilaahu dhul gaal aniga waxba ha igu sii dhee wadankayga aan ku dhashay ciidaydii ee madheertaydu ay ku duugan tahay ilaahu halka inaan dhaafo ma dooni arsaaqad xalaal igu sii dhee ku ducayso insha Allah dhahada sidaa ma ku ducaynaa dambigeena Allah dhaaf dambigeena Allah dhaaf dambiga waalidiinteena Allah dhaaf diinta Allah inoo macaaneey maralkeena Allah shaafiyo awtaadkeena Allah u naxariis amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo ciriiriga culays wixii jira Allah inaga kor qaado samadana roob khayr qab Allah inooga keeno arladana barakaadkeega Allah inoo soo saaro